wadanta shaqaali dalkayo waxaanu nahay dalkayo wadanta. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعانا ونكسين dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo nagala socotaan dhegeystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo qayb kale oo kamid ah barnaamijkeeni tacab wadahadahan oo kale uga barateen radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. shaqaalaha mar walba ku xisaabtamo maamulo mar walba qofka shaqaalaha aad door bidood kor u qaadaba waa mar walba wax ku hagaagayaan baawiin qofka shaqaalaha hadaan qofka shaqaalaha isagana niyadu waxay u hagaagaysaa marka la qiimeeyo lagu raado intaas aad nagelisay waxaana waad mutaysatay abaalmarintaadu waa taa ee isagana halka motivation dhiirigelin ka siiso isaguna wuxuu ku dadaalayaa inuu is siiyo organization-kii. dhegeystayaal barnaamijkan oonu kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa toddobaadkan waxaa marti ugu ah barnaamijka Khalid Ibrahim Cumar oo aan ka waraystay mowduuca qiimeynta waxqabadka shaqaalaha iyo arrimo kale oo la halmaala. bismillaahi raxmaani raxiim walaal waan ku salaamayaa Yoonis Faarax Yoonis intaynaan walaal barnaamijka intaynaan gelin qiimeynta shaqaalaha bal waxaan marka hore isku dayreen bulshaweynteena dhageysanaysa reer Soomaaliland inaynu fahansiino horta waa maxay shaqadiya shaqaaluhu ama waa maxay maamulka shaqadiya shaqaalaha oo markaan ku sheegnaa afka qalaadna la oranayo human resource management-ka haddaynu in yar information yar ka bixino ama macluumaad yar ka bixino maamulka shaqadiya shaqaaluhu waxa weeyaan sidii loo hagilaa loo tilmaamilaa la isugu xidhilaa loona kantaroolilaa oo loo maamulilaa loona xukumilaa dhammaan howlaha kala duwan ay ka qabtaan shaqaaluhu institutionka ama organization ka shaqeynaya dhexdiisa. shaqadiya maamulka shaqadiya shaqaaluhu waxa la ogaaday shaqaaluhu inay yihiin qaybta ugu muhiimsan ee u ah hantida uu ku shaqeeyo organization amba company ku shaqeeyo kaasoo ku horumarin karo wax soo saarkiisa. mar walba waxay ku xiran tahay sidoo u maamulo shaqaalaha inay ku xiran tahay sidoo u sameyn karo wax soo saar ama waxa loo yaqaan profit oo waxaan wada fahansanahay inuu organization kasta u socdo inuu meel gaaro qorshu leeyahay ujeedu leeyahay iyo hadaf buu leeyahay gaaro hadafkaasna waa kan lagu gaariyo. saddex baa jira khayraad oo la doono in si fiican loo maamulo kaasoo kala ah khayraadka dadka iyo khayraadka lacagta iyo khayraadka tiknoolajiyada. ka ugu muhiimsan marka saddexda qaybood waxa weeyaan khayraadka shaqaalaha oo ah human resource. haddaba haddii aan u galo evaluation waxa weeyaan seen hore ku soo sheegnay maadaama loo baahan yahay in la hago lana maamulo waxqabadyada kala duwan ee qabanayaan shaqaalaha ka shaqeynaya organization-ku waxa muhiim ah horta waxa la sameeyaa waxa evaluation kala ama qiimeynta waxa la yiraahdo waxa la sameeyaa dhamaadka sanadlaha ayaa la sameeyaa waxaanu inta badan uu salka ku hayaa qof wal oo shaqaalaha oo ka shaqeeya institution-ka ama organization-ku wuxuu leeyahay role ama door buu leeyahay doorkaas oo ah kii loo qaatay inuu buuxiyo. sidaa daraadeed waxa weeyaan qof meeshii iska jooga maadaama uu jiro qof kastaaba uu activity work plan iyo uu leeyahay sanad shaqadeed waxa ku taala waliba aad waxa ugu taala qofka human resource manager-ka mas'uulka shaqada shaqaalaha waxa uu taala qofkii shaqaalaha maadaama sanadkaas oo dhan wax soo qabanayay waa inaan noqon xoogiisii amba maskaxdii uu gelinayo organization-ku mid ku base gareysan kaliya tan mushahar buu qaataan noqon ee loo qiimeeyo muxuu qabtay qofkan shaqaalaha waxa lagu qiimeeyaa halka laga duulaya marka waxa weeyaan inuu indicator-ka amba cabirkan uu qaadan karno qofkani muxuu qabtay marka hore wuxuu qabtay waa inuu ku xidhnaadaa maxaa u qorshaysnaa shaqeeyay marka taas hadhow waxay noo saamaxaysaa in ahna tusaale ahaan Yoonis Faarax oo kale wuxuu nooga shaqeeyo organization-ka waxaan u qaybsan yahay qaybta procurement-ka wax soo iibinta marka adiga ku qiimeynayo waa inaan ka hayaa work plan baad leedahay job description waad leedahay job description dib bulshadu u yara macayna waxa weeyaan qofku wuxuu leeyahay hawl shaqeed marka hawl shaqeedkaaga si wadan hadhow talo ku qiimeeyay ma la gaaray si la doonayay ma loo gaaray wax ma laga qabtay intee la kor u qaaday taas marka waxay keenaysaa hadhow talo in ku kala qiimeeyno inuu Yoonis uu gaaray halkii loo baahnaa iyo inaanu gaarin. haddaba evaluation-ka markaynu sameynayno qofka waxaan markeegina waxa loo yaqaan performance-kiisa qofkan performance intee leeg buu galiyay shaqadiisa amba uu qabtay marka performance-ka laftirkiisa waxa jira criteria amba shuruudo looga baahan yahay in qofkan performance-kiisa lagu ogaado kow marka performance ama wax qabadka qofka aynu ku qiimeynayno
wayna hore u soo sheegno wayna qofkan wayna ku beesgareysnaa shaqadiisii iyo maxaa qorshaysnaa halka markaa waxa ka dhalanaya in inagu markaynu qiimeynayno mar isagii baynu eegaynaa waynaga nari isagu dawaynu shaqadii work plan-kii u taala waynu ku beesgareynaa in la gaariyo inaanu gaarin iyo wixii ka dhinay wanaan ka soo saarnaa markaa saddex meel unba aad ugu yara muhiimsan qofka inay performance-kiisa ku cabirno kaasoo ah kow horta performance-kan qofka lagu cabiraya amba organization-ku uu doonayo inuu ku qiimeeyo qofkani marka koobaad waa inuu ahaada strategic wax la yiraahdo strategic waxa la yiraahdaa waxaan uga jeednaa waa inuu ahaada mid ku fadhiya qorshe muddo dheer oo tusaale ahaan kale inaga company-geena waa inaanu laab ka ku fadhiisin waa inaanu qiimeyntan ay shaqaalaha ku sameynayna ma mid imakumba ma imakama waa inaanu 5 sano soo socota waa inuu qorshe ka leenahay kaasoo ah midaan isbedelin laba markii qorshaha dheer aynu ka leenahay ee loo yaqaan strategic-ga point-ka labaad waxa weeyaan waa inaanu sameeynaa wax la yiraahdo reliable oo waxa weeyaan reliability waa inay ilaalinaa isku halaynta qofkan shaqo markay sameeyno performance can be evaluation-ka waa inuu noqdo wax reliable oo la isku halayn karo means wax isbedbedelan waa inuu noqon saddexood u dambeeyay waxa weeyaan waa inuu noqdo acceptable waxa weeye mid la aqbali karo oo tusaalahan ka xam badan ba ka soo baxdo qofkii markaanu qiimeynayno waa inaan ku qiimeyn reernimo waa inaan ku qiimeyn familynimo waa inaan ku qiimeyn saaxiibtinimo waa inaan ku qiimeynaa qof walba aqoontiisa iyo aqoonta shaqada uu geliyay saddexda marka shaqaale dhamaan walaal waxay iska wada arkayaan wax loo yaqaan wax acceptable oo la yiraahdo tusaalahan hebel oo kale maanta waxa la siiyay employee of the year baa la siiyay shaqaale sanadka la siiyay wallahi hebel uu qalmaaba la oranaya haddii kale waxa loo leeyahay daniga si kale lagu siiyay waa hagaag Khalid aad iyo aad u mahadsan tahay haddaba markaanu nimaadno qiimeynta wax qabadka shaqaalaha maxaa faa'iido ah ee ku jira in qofkan ama dadkan shaqaalaha la qiimeeyo horta waxa weeyaan qofkii shaqaalaha ahaa iyo company-gu labadaba ma kala maarmaan waxa weeyaan company-guna waa qayb uu taagan yahay shaqaalihiina dhan buu taagan yahay marka labadooda la isku keenaa horta waa ta keenta guusha organization-ka haddaba maxaa muhiimadu leeyahay qofka shaqaalaha la qiimeeyo kow wayna inaan la shukna cala waajib oo qofka inaan ku oran shaqadaadii waad qabsatay mushaharna waad qaadatay bartaa ku joog kow haddaynu ku horeyno xagga company-gu marbu faa'iideeyay isagu oo waxa weeyaan company-gu waxa jira competitive baa jira oo dad waxa jira la tartamayaal baa jira suuqii waa la isku cidhiidhiyaa waa lagu tartamaya waxa lagu tartamayaana waa resource ama kheyraadkan waxa muhiimsan kheyraadka bini'aadanka marka mar walo organization-ku oo kor u qaado employee motivation-ka uu sameynayo waa in isaga mar walo productivity ama wax soo saarkiisu kor u kacayo oo taas waxay keenaysaa hadhow toole inuu la tartamayaashiisa kale uu ka horumaro oo shaqaalaha noqdaan meel ay jecel yihiin dhanka kale hadii uu ka eegna shaqaalanimadan ay ka eegna amba xagga shaqaalaha inuu ka eegna maxay faa'iido u leedahay waxa weeye qofka shaqaalaha horta kow waxay u leedahay marka lagu dhahdo shaqadii aad qabatay weel dhan si fiican baad u qabatay xitaa waxa kelimadu dayb sadaqa kelmadda wanaagsan waa sadaqo qofka xitaa adigoo waxa jira dhaado badan oo dhiirigeliso kow waxa weeye marka dhiirigelin ay qofka shaqaalaha u tahay marka dhiirigelinta baa dhowr nooc oo qofka amba lacag baad ku dhiirigelin amba abaalmarin baad ku dhiirigelin amba afka baad uga sheegi kartaa marka qofka shaqaalaha isagana waxa uu dhiirigelin labadaas oo la isla hela marka shaqaalihii iyo company-gii oo isla jaan qaada marka waxay keenaysaa in organization-ku qorshihii muddada dheer ay u lahaa uu si fiican u gaaro qofka shaqaale ah marka la qiimeeyo wax qabadkiisa haddaba qiimeynta shaqaalaha qofku muxuu mudan yahay waxay ku xiran tahay Unisow institutionadu way kala duwan yihiin amba organizationadu markii qofkii ogaadaan wax qabadkiisa amba performance-kiisa analyze gareeyaan waxa weeyaan orto qofba amba institution walba si wax uu qiimeeyaa qaar baa wad aragto hadii u baahan training hadii u baahan way siiyaan qaar baa dadon ceremony xafladii u qabtaan halka shahaadooyin bi ku gudoonsiyaan qaar baa materials iyo laptop ku gudoonsiya qaarna lacag baa siyaanba intaas waa dhowrka habe ay u kala sameyn karaan in qofkii shaqaalaha ay kor ugu qaadaan ay u sameeyaan waxa loo yaqaan appraisal-kii marka waxa weeyaan performance-kii appraisal waa kala duwanaya appraisal-ku waxa weeyaan at the end qofkii wixii lagu gudoonsiinay ee qofkan loorinayay waxa aad heshay wixii la siinayay qofkii weynaan kala sheegnay hadaba faa'iido taas yeelan kartaa qofkii waxa saddex mid baa ka soo baxaya appraisal-ka saddex nooc baa ka soo baxaya oo qofkii daweynaga soo ogaanay performance-kiisa saddex nooc ka soo baxaya waxa weeyaan kow halka waxa ka soo baxday qofkii shaqaalaha marka halka la ogaado performance-kiisa appraisal-kaasi saddex uu dhalay qofkan in la yiraahdo promotion kor loo qaado oo tusaalahan qofka haduu markii hore position ku joogay inuu mutaystay position ka sareeya la siiyo taas waa mid meesha ka soo baxaysa qodobka labaadna waxa weeyaan inuu qofka ka soo baxo transfer waxa weeyaan yani shaqadii uu hayay ayaa laga bedelayaa waxa loo bedelayaa shaqo kale marka halka waxa ku jira Unisow laba nooc baa faqraad la yiraahdo midna waxa la yiraahdaa vertical baa la yiraahdaa midna horizontal baa la yiraahdaa vertical-ku waa tan ku sheegayo waa qofkii in kor loo qaado
horizontal oo tusaalahan position ka sareeyay la gaarsiiyo kan horizontal kana waxa weeyaan in qofkii si parallel siman yani lama dalacsiin booskii uu joogay boos la mid ah ayaa la geeyay taw dambeysana waxa weeyaan qofkii demotion lagu sameeyo oo qofkii hoos loo dhigo marka la ogaado performance-kiisii iyo wixii uu qabtay in qofkii la hoos loo dhigi karo oo la oran karo ma mutaysan in kor loo qaado ama la bedelo waa in qofkan meeshii meel ka hooseysa la geeyo hal meesha ka hooseysa wax afkan laga oranayo maahe oo wixii ka soo baxay wax qabadkiisa isaga iyo performance-kii la sameeyay badanaa dadkeena shaqaalay waxay door bidaan marka la qiimeynayo waxqabadkooda ee lagu qanaco in xagga mushaharka ama lacagta loo kordhiyo arintaas iyada maxay noqonaysaa horto waad baasatay wala yooniso horto shayga ugu weyn marka baytal qasiisa ku jira waxa weeyaan qof kasta horto meeshii irsiq buu soo doonto soo shaqo tagay waxa weeyaan shaqadan oo sida adduunka aynu joognaba waxay aad ugu qurux badan tahay qofka shaqadan ka shaqeynayo inuu marka hore lahaado contract in qofka contract bal la soo galiyo employee contract bal la soo galiyo contractgaas waa contract shaqadiisa wax walba ku cadahay marka hadaynu nagu Soomaaliland ahaan hadaynu ku dhaqmayno qofkan contractkiisa inuu wax walba ugu jirto hadhow tolo hadii uu baahdo information-kiisa dhan hadii uu sii hayo صح وين قف ku xisaabtamin kara sanadka waxbaad contribute gareysay amba shaqadii position-kii meel ka sareeya ayaa tagtay marka position-kii meel ka sareeya haday tagto macnaheedu waxa weeyaan dawaan lacagteedina ku kordha marka arrinkaas waa very sensitive oo aad ugu qurux badan dadka HR managerska amba company dadka la heelay aad ugu dhaqmaan oo qofkan shaqaalihi cabiid ma aha haduu meeshii meel ka sareeya haduu tagaba in lacagtu kordhana wax loo socdo oo lacagtu waa shay ugu muhiimsan soo kale qofkan waxaan kula isagana muhiim ah qofka shaqaale laftirkiisu inuu experience ku xisaabtamo lacagtii waa meesheeda laakiin qofkan ku xisaabtamo intee in leeg baad experience karaysa organization-ka joogto waxa laga yaabaa organization-ka company-ga joogto inuu yahay company magac weyn sumcadna wadanka kule taa laftirkeeda adoo eegaya sumcadda iyo sharaftii iyo experience ka helaysana taa laftirkeeda waa la isbarbarwada laakiin markaan waxaan kula talin lahaa dadka madaxda inta badan inay qorshe kala haadaan qofkan inuu sameeyo waxa loo yaqaan diploma-ka career-kiisa in qofkan la dhiso oo qofkan aan meel lagu hayno waxyaabaha human resource-ku diiday waxa kamid ah dad badan ka sameeyay institutionada kala duwan jooga siiba ha u bataan dawladda waxa qof muddo dhan 20 sano lagu leeyahay meel buu joogaa 20 sano wuxuu joogaa hal position buu joogaa marka waxa qurux badan qofkan inuu dalacaad uu sameeyo meeshuu joogaa oo qofka wuxuu doonayaa sanadba ka dambeeya mar walba aqoontiisa iyo experience kordho in loo eego la sii dalacsiyo mar walba taas la dalacsiiyana qofkii experience-kiisa iyo salary-giisa kordhaaba way ku xidhnaanaysaa gabagabadii aynu soo gaadhnay barnaamijkeena tacab maxaad ku soo gabagabayn lahayd markaynu ognahay muhiimadda shaqaaluhu ugu fadhiyaan kambaniyada amba any organization kasta ay ugu fadhiyaan talahaan waxay ugu tahay shaqaaluhu waa laf-dhabarta shaqada shaqaalaha mar walba shaqaalaha priority la siiyo ama mudnaan la siina waa mar walba organization-ka waxay hogaagayso marka waxaan kula talin lahaa sartu hal ka quruntay in la eego oo qofka shaqaalaha hoos loo eego dadkeena madaxda aan qofkii shaqaalaha aan ku tacadiin oo mar walba waxa ku soo baxaysa dadkeena inta badan walaal waxay u badan yihiin ama business ha ahaadaan ama waxa ahaadaan dad inta badan aan aqoonta ku base karayn waxa laga yaabaa lacag un baa soo gelaysa meheradun buu furanaya qofka shaqaalaha uma yaqaanaba qof jiriba wuxuu yaqaanaa qof mushaar ka qaata mushaaradu ka qaatana waxba isku mid weeyaan wala taal lama oranayo macnaheedu waxa weeyaan in la ilaaliyo maamulka shaqada shaqaalaha oo qofka shaqaalaha kor loo eego inay institutionadu sameeyaan evaluation policies siyaasado wana siyaasada kala hata qiimeyntii shaqaalaha siyaasadaas oo sin hore soo sheegnay strategic ah oo muddo dheer ku shaqeynaya oo wax laab la kacaan noqon marka la sameeyo qodobada la isla helo ee xaqi shaqaalaha evaluation-kooda lagu raado war hebel waxa saad mudan tahay waxaana waad heshay saasaana waxa ku goysay kartidaadii aqoontaadii intaad gelisay organization-kiina laga helay isagana respect-iga qofka shaqaalaha uu siiyo ku dhaado aduguna saasatay labadii dhanba waxa la isla leeyahay isla jaan qaadaan marka aad iyo aad waxaan la talin lahaa qaybaha sida gaarka loo leeyahay in shaqaalaha hoos u eegaan shaqaalaha mar walba ku xisaabtamo maamulo mar walba qofka shaqaalaha adoor bidood kor u qaadaba waa mar walba wax ku hagaagayaan baabiin qofka shaqaalaha hadaan isa qofka shaqaalaha isagana niyadu waxay u hagaagaysaa marka la qiimeeyo lagu raado intaas aad nagalisay waxaana waad mutaysatay abaalmarintaadu waa taa isagina halka motivation dhiirigelin ka siiso isaguna wuxuu ku dadaalayaa inuu is siiyo organization-kii ويسقون وهجربحه والنفتي سطولجو ووحي مسكحية أركتها يوطولجو تعصم مركها كهنت job security وحلا لها وقف النقطة ميل سكوا حلا ينكرين organization نقطة
kaasi wuxuu ahaa Khalid Ibrahim Umar oo martigu ahaa barnaamijkan Tacab Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaad kala socoteen dhageystayaal waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Tacab tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo waxaanu nahay diyaar waxaanu nahay dadaal waxaanu nahay diyaar waxaanu nahay dadaal degdeg